madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiuulli Maxamed Cali Gaas oo maalmahan baa safar dhinaca dhulka ku maraya degmooyin ka tirsan gobollada Nugaal iyo Mudug ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa inta aanu gaarin degmada Gaalkacyo waxaa lagu soo dhaweeyey cagaaran iyo bacadweyn, waxa uuna degmada cagaaran uu xariga kaga jiray dugsi sare oo halkaa laga dhisay, sidoo kalena bacadweyn waxa uu kormeeray isbitaalka guud ee halkaas. Intaa kadibna waxa uu u gudbay magaalada Gaalkacyo oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Gaalkacyo noo soo diray Burhaan Maxamed Cabdi. madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya isugu jira golayaasha dowladda Puntland ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalooyinka Bacaadweyn, Cagaaran iyo xarunta gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo. Dadweynaha reer Bacaadweyn oo isugu soo baxay soo dhaweynta madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi kula hadlay mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Waa kala arin aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan kala kaalayaa maantayta waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed bay Bacaadweyn u tahay. In badan bay sugaysay madaxweynaha, maanta Ilaahay baa u keenay iyo sida salanta looga soo qayb galeen aad baan u mahadinaynaa, waa salaamaynaa. Hadda aad iyo aad bay waxay sharaf noogu tahay maanta inaad mataqaanaa ugu soo booqatid degmada Gaalkacyo iyo beesha Bacaadweyn. أمنيان وصباحان وشان سكان الحمد لله وحنو قال لنا ان مدحوينا هيدو فيسا وحاو خيري سفير محمد على اميركو كان دول هذا التايو ويا مدحوينا ونوتو وحاد مدحوينا بعد وقلت لاي ومير المساعي سنة كل التايو الشعب تيسي هنا تقال اللغتين سنة مدحوينا ilaa halkan ilaa Gaalkacyo ilaa saddex goobood oo kale baa soo dhaweynta iskula taallaa daalaydma waan salaamayaa dadka deegaanka Bacaadweyn. Waad ku mahadsantihiin beerada iyo soo dhaweey dadku farxad iyo niyad wanaagsan. Anaana wax ugu bedelo waa wax meesha ku jira wey, laakiin Ilaahay idinka waa heli doonaa wixii baahi ah. Waa dhegeysan doonaa, waxaan u soconnahay runtii dalxiis maahay, waxaa dadka inaan aragno deegaanada booqanno, baahiyahooda ogaano, xaaladda dambu ku sugan yahay mid amni iyo mid dhaqaale iyo mid horumarineedba intaba aan u kuurgallowaya waxaan u soconnaa. Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigiisa ayaa kormeeray isbitaalka Bacaadweyn, kadibna wafdiga ayaa u gudbay Daara Salaam iyo Cagaaran oo u dhexeeya Bacaadweyn iyo Gaalkacyo, waxaana madaxweynuhu xariga ka jaray dugsiga sare ee Cagaaran. Gudoomiyaha Cagaaran ayaa waxa uu ka warbaxshay deegaanka Cagaaran. Hadalkaagii ahaa isku tashiga reer Puntland, waanu isku tashanay haddii aanu nahay bulshada reer Cagaaran mudana madaxweyne, mudana madaxweyne, haddii aanu nahay reer Cagaaran noloshii aasaasiga ahayd waxaanu ka qabsannay. Dhinacii biyaha matoor ayaanu leenahay, dhinacii waxbarashada iskuulka saaka aad xariga ka jarisay dugsi hoose dhexe sare ee Sheikh Daahir Xasan buu ahaa, adigaa dugsigii sare xariga looga jaray. Mudana madaxweyne meeshii aad soo martay wuxuu ahaa isbitaalka deegaanka Cagaaran. Halkan waxaa ku yaallo aan ku goyn doonaa haddii rabi idmo kuleejkii agoon daryeel ee kalora hadda aynu ka wada hadalnay warbixinta aanu kuugu darnay, halkii aad ku oweyna aanu kasii dhaqaajinay. Waxaa haddeer ka dhiman ama uu tabahayana ay tahay dhinacii ama waxtarkii dhinaca dowladda aanu ka idaynay. Wasiirka ganacsiga ee dowladda Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdilaahi Dhaguran ayaa isna ka hadlay waxyaalaha ay qabsadeen dadka reer Cagaaran. Kadibna madaxweynaha dowladda Puntland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Puntland bogaadinayaan wax kasta oo horumara oo bulshadu ay qabsatay, isla markaana dowladdu ay gacan ka geysan doonto kaalinteeda. Wax badan ayay qabsadeen, waa maxaa ka kacayna isku tashigii Puntland inay ka tarjumeen yaa way ka dhabeeyeen waay muuqata aad u wanaagsan. Dadkuna bini-aadamka markay xud kacaanayo duco inay qabsadaan Ilaahayna la garab galo waa qabsanaya. Doorkii dowladda in kaga aadana horumarinta beesha
طبعا هنا الشيكتان والعصتان حق بعض الذي يقول كنت هذا إساء دقدق بيقول لهم واحد بيستان دولة كاملة دقدق يدرك هذا يدل مقبدة داني بسمانة بيعدي هنا يجان دريق وسياقي دي نقول هل هذا إن المرشان دوق إلا قدر ولين الدورة شريبة يودان دا عدا أحي هذا دايم كوسي يبا يقود عيين شعب كنا دماشات كالقع البال ودبال دقي madaxweynaha wufdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay xarunta degmada Gaalkacyo qaybaha bulshada iyo maamulka oo aanu kala harin ayaa meel u jirta 15 kilometir waxa ay ku soo dhaweeyeen madaxweynaha iyo wufdigiisa iyagoo lulayay caleemo qoyan boorar ay ku qoran yihiin halku dhigyo lagu soo dhaweeyay madaxweynaha iyo wufdigiisa isla markaana qaadayay suugaan kala duwan madaxweynaha ayaa salaan kadib waxa uu xariga ka jiray arga cusub oo ay yeelanayso magaalada Gaalkacyo taas oo laga dhisay meesha loo yaqaano taalacad oo ah dhinaca waqooyi bari ee laamiga aadaha garowe kadibna waxaa loo soo galbiyay madaxweynaha iyo wufdigiisa hoyga loogu talagalay waxaana halkaasii ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiciis Jaamac Guuleed mar labaad ayaan idin ku soo dhaweynayaa magaalada Gaalkacyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maaragtay inaad maanta soo gaadhaan oo xukuumadda maanta soo gaadho waa maalin runtii aad iyo aad maaragtay noole mudnaan gaara maanta ito xukuumadda oo muxuu ahayto inteeda badan ama madaxweynuhu muddo uusan halka madaxweyne waxa weeyaan Gaalkacyo waa nabad waa wanaagsanahay waa aad iyo aad bay maaragtay kugu faraxsan tahay inaad soo gaadhid adiga kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur yare ayaa isaguna halkaasi ka hadlay ku soo dhawaada gobolka Mudug madaxweyne gobolka Mudug aad buu wax ugu qanacsan yahay siyaasadda xukuumaddu hadda ay ku socoto oo ku wajahan gobolka Mudug maadaama uu leeyahay duruufo gaar ah ama ammaanka gudaha ahaato sida ay hadda xukuumaddu gobolka Mudug ula tacaamushay wixii horumar iyo nidaam iyo hadda kaleetana waa loo gudbi doonaa muddaynu ku soo jiray hadda safarkan iyo soo dhaweyntan madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweynaha ayaa mahadceliyay soo dhaweyntii ballaarayd ee dadweynaha reer Gaalkacyo u sameeyeen wuxuuna sheegay in ay la kulmi doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida wanaagsan qeyrada leh wadaninimada leh ay noo soo dhaweeyay aniga iyo waftiga ka yimid caasimadda Puntland ee Garoowe waan ka mahadnaqaynaa boqolkiiba boqol waxaan kale oo rabaa inaan in yartibaaxo iraahdo socdaalka iyagu wuxuu ku wajahan yahay gobolka Mudug inaan aragno u kuurgallo kormeero xaaladiisa amni xaaladda dhaqaale xaaladda ijtimaaciga ah dadka waxa ay ku sugan yihiin baahiyahooda noloshooda aragtidooda iyo fikirkooda dawliga ah intaba inaanu aragno qaadno ayaan u nimid muddo waa joogayaa gobolka maadaama waqti badan aan ka maqnayn halkan waxaa aan imid sanadkii lasoo dhaafay bishii April muddadaas waxaa ka soo hortay muddo ku dhow hal sano iyo bar ku dhowaad marka maadaama dowladdu way joogtay way imaanaysay wasiiro xildhibaano gobolka lagama maqnayn laakiin aniga shaqsiyan waa ka cudur daaraya muddo badan gobolka ka maqnaa dabcan hawl qaran iyo meelo kale oo dalka ka mid ah oo yaftooda baahiyahooda dowladda u qaba ayaan waqtigaas intaan ka maqnayn aan ku maqnayn iska waana maqnayn marka gobolkuna xaalad gaara ayaa ku jira marka in loo yimaado lasoo booqdo la arko dadka lala qaybsado wixii dhibaho jira wixii wanaago jirana sidoo kale lala qaybsado ayaa muhiim ah Burhaan Maxamed Cabdi Raadiyaha TV ga Puntland Gaalkacyo